dabcan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansi wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV oo uu ku leeyahay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta uu socdo caawa barnaamijka waxaa u diyaar aniga ah Saare Cabdi Xuseen Sahroodan iyo waliba Raaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya shacabka deegaanka Galween ee Shabeelada Hoose oo weli banaanbax ka wada magaalada Muqdisho. Markab ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho oo ka soo badbaaday burcad badan Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada oo kulan ka furtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Iyo ruux dil ka geystay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo oo dil toogasho lagu xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garoobay barnaamijka oo faahfaahsan. Hagaag isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraqaba aad ku maqlayseen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in burcadbadeedii Soomaalida ay dib ugu soo noqotay xeebaha Soomaaliya. Shaasha ayaa warbixinta soo socota ugu waramaya halistooda iyo khataraha ay wajahayaan dowladaha iyo milkiilayaasha leh doomaha iyo maraakiibta dulmara biyaha Soomaaliya. Maxaan u baqaya ama waa dhimanaya ama lacaladaana dhibaataysa baan soo qabsanaynaa oo lacag ka qaadanaynaa. Qatar hor leh ayay wajahayaan maraakiibta dul heebaaba badaheenna, waxaana wararka ay sheegayaan inay dib u soo laabteen burcadbadeedii Soomaalida, kuwaas oo madax furasho ka doonaya maraakiibta iyo doonyaha waaweyn ee dul maraya badaheenna. War qoraalo ay soo saareen ciidanka ilaalada xeebaha ee la dagaalanka burcadbadeeda ee loo yaqaano European Naval Force ayaa lagu sheegay in burcadbadeed Soomaaliya ay soo weerartay markab ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, balse laga badbaadiyay ka gadaal dagaal hal sac soconaya oo u dhexeeyay ilaalada markabkaas iyo kooxdii burcadbadeedda ee doonaysay inay qafaalato. Warbixintan ka soo baxday howlgalka midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda ayaa lagu yiri maalmo ka hor burcadbadeed Soomaaliya ayaa qaatib billaah uga badbaaday inay qabsadaan markab ku socday dekedda Muqdisho. Weerarkaas waxaa fuliyay afar ruux oo la socday doonyar oo ah nooca dheereeya, waxaana ay weerareen markab ay damacsanaayeen inay qabsadaan si ay ugu helaan madax furasho, balse gurmad degdeg ah oo gaaray markabkaas kana socday howlgalka EU Naval Force ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan lana dagaalamaan burcadaas. Kadib markii ay weerarayay iska caabin isdhaafsadeen ilaaladii markabka la socotay iyo burcadbadeeda, ugu yaraanna ay dagaalamayeen muddo saacada, burcadbadeedu waa ay ku guuldaraysatay inay gacanta ku dhigto. Si nabadgelyo ah ayuuna markabkaasi ku gaaray dekedda Muqdisho, sidaasi waxaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay European Naval for Somalia, ciidanka ilaalada badda ee Soomaaliya gaar ahaan kuwooda la dagaalanka burcadbadeedda. Arrintan ayaa ka dhignaanaysa in cabsi hor leh ay wajahayaan milkiilayaasha maraakiibta iyo doonyaha dulmara badaheenna iyo dowladaha ay ka shaqeeyaan, waxaana taasi ay kordhin doontaa in howlgallo ay ka sameeyaan badaheenna ciidanka midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida. Cabdishakuur Shaasha, warbaahinta City. Mahadsanid Shaasha. Dhowaan waxaa deegaanka Galween ee gobolka Shabeelada Hoose lagu dilay dad la sheegay in ay ahaayeen shacab, waxaana qoysaska ay ka soo jeedaan dadkaasi ay banaanbaxyo ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaas ku saabsan Zakariya Cusmaan Cabdi hayno aan baqaado. Maanta ee kolonyo baxday oo Galween u socoto, ayagan inay kolonyadooda iska baxaan maalin walba raashinkooda ay geystaan, anagana meedkeena uu yaalo 24 saac. Banaanbax loogu soo horjeeday ciidamada Uganda ayay magaalada Muqdisho ka dhigeen
bulshada dadkii lagu dilay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhawaan la sheegay inay ciidamada midowga Afrika ee Amazon inta ay dileen kadibna qarxiyeen. Qaar ka mid ah shacabkani isugu soo baxay daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in dalka laga saaro ciidamada Amazon oo ay sheegeen in ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan deegaanada gobollada dalka. Dhinaca kale, shacabkani ayaa sheegay in banaanbaxa aysan joojin doonin inta shacabkii looga laayay deegaanka goob weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Midowga Afrika ka amar qaataan dadkan hadda Amazon leh Uganda waxay ka amar qaataan midowga Afrika. Waxaan ka codsanaynaa arrimaha midooda UN-ka, midowga Afrika, Amnesty International, dadka u dooda xuquuqda aadimaha. Waxaa dhacday xasuuq baa dhacay oo arxan darro ah oo saddex dambi ah. Marka waxaan leenahay dowladda Uganda emergency ku soo jawaabta lafahaas iyo hilbahaas ku jiro. Waa dadkii dadkoodii la laayay 10 bishan aan ku jirno 18 maalmood aysan u qayliyo waayaan xaqooriya maqan dadkoodii la dilay haddana waa la gubay agoontoorina biyihi waa laga xirtay dhibaato ku dhacda iyo dhimasho madaxweynaha Uganda waa qirtay arintan inay dhacday inay ayaguna imaadaan oo meedkeeni ay nala arkaan aysan ahayn Amazon gacanta ay naga saaraan hadda maanta ay kolonyo aabaxday oo Galween u socoto ayagana inay kolonyadooda iska baxaan maalin walba raashinkooda ay geystaan anagana meedkeena uu yaalo 24 saac aan mudaharaadno idinkama ogoshiin anaga Soomaali minihimiya waxa waaye kulley buu waaye qiyaamani suubiyan ayaanadiyani suubiyan ma hayti awla may bana areen haddii uu maarnay hoolgal un hayn guriyaalka ay laak banay beero ay lahan banay intina aran yaa hadin guriyaalkii ilmeen anaha laak baasdo oo la jirdilo oo la dilo oo meedo la diido sidii baqto oo kale lin jiido meenu korko la saaro la qaraasiyo taas ayaa maarnay maana Amazon soo bedel midowga Afrika ee Amazon ayaa kol hore sheegtay inay baarayaan dacadaasi ka dhacday Galween iyagoona gudi heer wasiira ah uu u magacaabay wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyadoona maalin kadib gudigaasi ay la kulmeen saraakiisha midowga Afrika ee Amazon meelna ay isla dhigeen sidii cadaalad loogu heli lahaa shacabka halkaasi ku dhaqan. Zakariya Cusmaan Cabdizakki Soomaali, warbaahinta City. Maxkamadda mudug ee deegaanka ayaa dil toogasho ku riday ruux la sheegay inuu dil ka geystay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo. Umar Guux ayaa warkan si aan baaqaday. Maxkamadda gobolka mudug ayaa soo gabagabeysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysanaysay dacwad ciqaabeed dil laha oo loo haysto eedeysane Cabdikariin Muxyiddiin Cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee galmudug uu ku soo eedeeyey dil habeen ah 6-dii bishii 10-aad sanadii 2020 loogu geystay deegaanka Laba Higlo oo Gaalkacyo hoosaga. Allaha u naxariistay marxuum Nuur Yare Guuleed. Xeeraalyaha guud ee galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanaya xaashi qoraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo cadeemo kale oo laga soo ururiyey goobta uu falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adag. xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee galmudug wuxuu Cabdikariin Muxyiddiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii 10-aad 2020 abaaro 8-dii fiidnimo si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedeysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11-aad 2020 qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. waxaan si aan shaki ku jirin u cadaynay in Cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuur Yare. sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay si ay ummaduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jees jeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga.
حدنا حبت كوريدا رنك كلي أبو كاتي حالاني هو دفاعي إذي سنها أيا كدو ضي إني إزبورين إيان قضو بضا إذي مها إيا حفيز كحير لالينتا يو قاب كفالكو ورد عاي إيه دان وحصل ديك لوغة ديك وبود ديك وإيه كرال الله كرال كرال مركان أنفيرينو كرال كا نوشيغا مودان قدومي كسوار كرال كو حوشيغا يا وحن كو أكرفتو فيريا إنان كو أكرفتو إنان كو لفتو لما دهين قرالك إنان كو أكرفتو وليه قرال سو دي جهدن قرالك محاكو قرن الله صحيحي وحوليه إنان كو أكرفتو كدب نوحي أغرنا عضي لوكتو ميدك ماشا صحيحنا افتيمنا قف مركو قف ديلاي دين آدمك جل بضان ولقد ديلو ليه سيدا مدحا ودنها حلوشا meela badan oo laga dilo leeyahay laakiin look in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiya gashay ma aheena laakiin ku talagal ma aha inuu dilo haduu ku talagal yahay kas 404 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto kala positionadaan oo kale madax oo kala hadoo uga dhicilaha macquul kas waay wala dhihin laha Cabdirisaaq Cali Yuusuf gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug oo dhageysiga dacwada ee xirlaalinta iyo qareenada difaaca ee adeysanaha kadib wuxuu ku dhawaaqay xukunka maxkamada waxana uu sheegay in Cabdikariin Muxyuddin Cali uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo eedeeyay isla markaana lagu xukumay dil toogasho oo noqonaysa qisaasta marxuum Nuur Yar Guuleed Cabaale maxkamada waxa uu cadaatay in adeysan Cabdikariin Muxyuddin Cali ina caasho warsame cilmi 39 sano jir ah ku dhashay mudug degan saddex iglo oo yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay sida dartid maxkamaddu markay aragtay aayada 45aad ee suuratul maida maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 478 iyo 479 ee suuratul baqara maxkamaddu markay aragtay kitaabka muqnil muhtaj sharhul minhaj juska 4aad bogga 3aad maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka aqaabta Soomaaliyeed waxay maxkamaddu ku xukuntay dambiile Cabdikariin Muxyiddin Cali in caasho warsame cilmi 39 sano jir ah ku dhashay mudug degan saddex iglo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuur Yare Guuleed Cabaale cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyay oo ah 30 umar guurbaynta city mahasanid buur wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa ay ka furtay kulan wada tashi ah oo socod doona muddo 2 maalmood warbixin umurtaasi ku saabsan sagal siman ayaa ka waramaysa kulan ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galaya macallimiinta horumarinta manhajka qaran oo lagu tababarayo macallimiinta ka shaqeeya manhajka qaranka iyo khubaro kale oo lagu casuumay kulankan maxamed xasan muqtaar agaasimaha xafiiska horumarinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay wasaaradda waxbarashada oo aan isugu imaanayno halkan oo aan kaga tashanayno macallimiinteena wixii lagu tababari lahaa manhajkii macallimiinteen lagu tababari lahaa marka waxaa noo yaala heerkii labaad ama sanadkii labaad ayaan hor yaalo adinkana waxaad tihiin dadkii khubarada ahaa ee ka tala bixin lahaa hooshan talada ka dhiiban lahaa oo quudin lahaa manhajkan wixii uu ku qaldan yahay wixii uu ku saxan yahay ama wax walba oo tala ah dadkii gelin lahaa adinka waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya maxamed caabi xasan ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin ka shaqaynta horumarinta manhajka qaranka wasaaradda waxbarashada gaar ahaan qaybta waxbarashada caadiga ah wasaaraddu waxay soo jirtaa labadii qayb ee tacliinta sare iyo tacliinta caadiga ah marka waxa la yiri waxa soo baxday in waalidiinta Soomaaliyeed ayagu ay caruurtooda iskool geysanayaan ayagu ay lacag ka bixinayaan dadtarada ugu badan dawladdu baa dadaashay inta tabarteeda ah in iskoolo lacag la'aan oo public ay sameeyso haddana marka waxaa la isweeyay mar hadii waalidka is dhibay oo cunugiisa iskool asuu geystay oo asuu uu lacagti la baxo uu rabo waxa ugu yar oo dawladdu looga fadhiyo waxa marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa
يتيديسي إن مك على الأقل دولة أي مسؤول كسرت وصار تمرك منهج ونعكسن وتيديس لا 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 إلى لي وتيديس ينحرك سأديك لا يكلا تشدوات تلاوات ولا تلاص بينه سجل سمن وربعين تسيتي الله يرسو ماليات وبرنا يسي حبك الوقفة إذا استوقد عيدا أي توبر لوجس وحرام قال ذا مقدشو فاضون محمد شريف أي وركن سيام بقاديس توبركن أي مجال ذا مقدشة عاصمة دلكا لو سو جبجبي دنيرة سوماليات أو برنا يهبرقن كسولركا أو قلب كشقة عد عيدا وحن أو مقدشة كصعدي مدلبا مالنا قدوميا سومالي جرين إنرجي بشير محمود صوفي أي فافهي توبركن أي سيدة دنيرة وقفة إذا سكران وحن أوشاجي إن مهم قولي هاي أولاد هاي دنيرة سوماليات أردادي كسو قبق الشيء أو إلا هير جامعة داد هير هاي سكول هير مستر انتو باي سوكو جيرين سدح اسبري سيمنار كي سعودي وحو سوكو جيري اويرنس كو سابسن سولر تكنولوجيا ايو جرين انرجي يعني اوفرال كي خاصتن اوف جريد ايو هايبريد تشانس امان نهلين انان جريد تايد ان سوق ادنو وقتي او يرا روانتي وحان كلو ان كو سو بدغناي ديمستريشن كو سابسن قلبك الله استعمال سولر كا سولر باو ما سولر تكنولوجيا روانتي وحا كسو قيب غلاي او سيمينار كا وحا كديباي بروفيشنال كالدوان او اكسبرتيس اسوغو جيره معلمين خبرات خبرات اولى يعني الشقاده ايو غودبنتا سيكتور كان وحان روانتي اني او كو هادلايا ماغا سومالي جرين انرجي اسوسيشن الله سو غافش سوغايا ان ام هاد علينايا سوماليا ayaa lagu tilmaamay inuu maro dhul bareed dadkiisu ka faa'iideysan karaan cadceedda qoraxda isla markaana laga fulin karo mushaariicyo hormarineed sida uu markaa la sheegayo Bashiir Maxamuud Soofe waxa uu ogtiin Soomaaliya inay leedahay cadceed 2000 oo kilowatt hour sanadkii laga helo 30 iyo ilaa 45,000 oo megawattna dabaysha laga helo badda iyo biyaha ayagu waa budagaar u tuman oo ruuxanti wali xog dhoraada kama hayno waa sa jirta waxa banagu filan ba 100 km square Soomaaliya inaan solarification ka aan ka subino si aan uga baxna faqrigan iyo shaqo la'aantan baahsan ee saameysay umadeena khaasatan jirkan soo koray Soomaaliya 70% ayaa lagu sheegaa dhalinyarada inay tahay hase yeeshee ma haystaan imkaniyadkii ama fursadaha ay kaga faa'iideysan lahaayeen sogeeya iyo shirkadaha ku bahoobay in ay yaani membership ka noqdaan oo aasaasan yaani dadladan ujeedadu waxay tahay inay suubiyaan yaani tayeynta tamarta iyo badbaadinta bay'ada environmentugu waa wax ugu muhiimsan weeye Faaduma Maxamed Sharif Urbaahinta City shacabka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dawladda Soomaaliya ka codsaday in ay siiyaan xuquuq ay sheegeen in ay ka maqan tahay warbixin umurtaas ku saabsan sagal siman ayaa markala ka waramaysa inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa looga bartay marka ay doonayaan in ay xuquuqdooda ka doodaan in ay kulamo isugu yimaadaan oo ay si fadhi ah uga shiraan danahooda balse tani waa mid ku cusub deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan duuleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe bulshada ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali ayaa isu soo baxan ku dalbanay xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxayna baaq u direen beelo walaalo ay yihiin oo ay sheegeen inay in muddo ah ay haysteen 2 kursi oo ay leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali oo qiyaastii 25 km u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin dawladeed ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaan sameynay gogol weyn waxaan ka dhignay xamar waxa isugu yimid baasa iyo baas kale walaalood ah oo la habar nugaal waxay go'aansadeen 2 kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan 2 beelo oo walaalaha xamar waa ku itifaaqeen xamar waa waajibeen maanta waxaa loo soo yimid xaruur Xaaji Cali dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysteen in ayaga maanta waajibeen waana waajibeen
وحاو فرق إنها برشوين الصوماليات قارهان بالوقت المدلود وحي رادين أيين أما حيرين أي وحي تاي صومالي متقانا فتغلا يعني يا الله رسيدين ما هنا حقوق ده مرة والبابا وقادة كرين وانو تاغين وحاد مودة بيها إنه يمتقانا هوست الوكينة باشو وحي وسقوط مد بلد إيه بادية إيه كود يورب جري وإنه حقوق ده هشا سيدة هرب الله وقهالي وحالي يرهد دكور وحي رأي ربا إنه يكوك دارو وحان ربنا إنه دقنين ودهرنا كوة عاديستي إنه يدوفصدان حقوق ده عن لين نهاي رونتي ما أهان إنه يدقوني من نوضا مغان تاي أنبان نهاي كوان وحقران لكن وحان عيبت اللد دي دينا أبقالان لد دي دينا وحان لد دي دينا رتي أبقال وحان عيبت اللد دي دينا عرون موسى وحضي اسكوتي لين وعيب ولا ليالها كسبنا qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulada dalka ayaa inta badan soo bandhigay cabashooyin ay ka qabaan dawladda Soomaaliya iyo maamulada dalka sagal siman warbaahinta city Soomaalida waxay leedahay dhaqan soo jireen ah gaar ahaan dadka diinka dega amur arintaasii ku saabsan cabashooyasha ayaa si aan baqadeen waxay soo bandhigayaan dhaqan beereedka dadka jareerta ee degan deegaanada Buufaw iyo Janaale waxana ay ku soo bandhigayaan hab suuganaysan iyada oo la tumaya durbaan laguna soo bandhigay goobta agabkii beeraha oo idil haweeney ayaa soo dhaqaaqday waxay hadda beereysaa galley waxana ay ku daadinaysaa beerta odaygii fali lahaana yaambadiisa ayaa garabka u suran oo dabcan waxa uu bilaabay falidii beerta waxaan loo dhididin lama dheefsadee dhididka ayuu iska daadinayaa suuragal ma aha yaan badal la'aanteed in la cuno wixii la tacbay beeraha waxaa aad u dhiba shimbiro waxaana ay u baahan yihiin ilaalin iyo baacin dabcan shimbirihii ayuu hadda baacinayaa ushii sii yarayd ayuuna haatinayaa haweenaydiisa ayaa soo xambaarsatay maroogsin si ay ugu qaado galleydii ay tacbadeen beerta ayayna dhex mushaaxayaan iyada iyo isaga oo si wada jira u soconaya farxad ayay la damaashaadayaan waxaana beerta ay ka tagayaan hadba dhan shafaalkii ayuu bilaabay yacni galleydii ayuu shafayaa haweenaydii galleydii la shafay waa ay soo qaaday waxaana ay doonaysaa inay ku shubto mooyaha si ay u tunto walle kaliya mooyo haweenaydii taqaan unbaa taqaan galleydii ayay soo qaaday waxaana ay ka daadinaysaa maroogsinta waxaana ay ku shubaysaa mooyihii isna xabadiisa mooska ayuu sii cunayaa oo uu ku nasanayaa galleytumowgii ayay bilowday dabcan iyadoo ku raaxaysanaysa isna mooskiisa ayuu cunayaa haddii la tumo maxaan sugnaa waa in la haadiyaa oo waxay ku shubanaysaa masaftii masafta ayay ku haadinaysaa galleydii ay tuntay si looga dhigo soor dabcan cunis unbaana u dhiman haddii la kariyo
reerka waxay ku wada joogaan inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan. Isaga waxa uu sii diyaarinayaa dabka, iyana waxay haatinaysaa soorta. In yar dabadeedna waxaa karsami doonta soorta. Dherigii ayuu u saaray burjikada, waxaana dheriga uu ka mid yahay dhaqanka soo jireenka ahaa ee dadka jareerta ayan weli lumin badankood, inkastoo qaybtood ay dugsuud isticmaalaan. Waxay soo qaadatay ayiinkii, soorta ayayna ku shubaysaa dheriga, kadibna waa ay ku walaaqaysaa, yacni waa ay walaanjinaysaa. Si ay soorta u adkaato, odayga guriga waxa uu ku sii shubayaa budadii. Haweenayduna dhadhamin ayay bilowday si loo hubiyo cusbada. Orod ayuu booday, waxaana uu damaashaadayaa galleydii ay haweenaydiisa beertay, isna uu falay, marna shafay, marna shimbirta ka ilaaliyey, oo iyana ay tuntay, dabadeedna haadisay, isla markaasina ay karisay, dabcan xunis unba hadhay. Waa ay guraysaa hadda, dadka cuna soorta ayaa yaqaan, didid badan ayay leedahay. Funaanada ayuuna u dhigtay soorta si uu si wanaagsan ugu calaaliyo. Ogow, mana dhibta xataa dadkaan ilkaha lahayn, oo carabka iyo ciradka haddii la tuso dhuunta waa loo diri karaa. Caanaha waa lagu cunaa, maraqa iyo hilibkana waa lagu cunaa, balse caanihii ayay u diyaarisay oo loodii guriga joogtay ay ka soo listay. Soortii ayay la dhaqaaqday si ay xaajigeeda ugu weyso, una wada cunaan iyaga oo wada jira. Waxa uu ka dhararayaa inta aan loo dhigin soorta, dhadhankeeda ayuuna og yahay. Odayga ayay u babinaysaa, isna soortii ayuu cunayaa. Haweenay kasta lagama hele, waa midda raalliyada. Kani waa mid ka mid a dhaqamada soo jireenka ah oo ay leeyihiin dadka jareerta, waxaana inta badan uu ka jiraa dhulka ay degaan oo ku teedsan webiyada Shabeelle iyo Juba. Waana dad badankooda ah beeraley iyo xoolo dhaqato, inkastoo ayan ku badnayn dhaqashada xoolaha. Cabdishukuur Shaashaa, warbaahinta City. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Xuraansi Wararka Soomaalida oo aad ka daawanayseen warbaahinta City istuudiyada dhexe ee magaalada Johor, markaana Koonfur Galbeed. Wafdi wasiire ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Cumar Guux ayaa ka waramaya. Wafdi wasiire ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay siyaabooyin kala duwan ugu soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool. Wafdigan ayaa ujeedka halkaasi ay u gaareen waxay uga warbixiyeen bulshada ku dhaqan degmada Xudur iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool, iyadoona gudoomiyaha gobolka Bakool, iyadoona gudoomiyaha degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool ay si wadajir u sheegeen in ujeedka safar ee wafdigan gaaray degmadaasi uu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafaad yaryar oo ka taagan masjidka weyn ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdi oo maanaa deegaanka liin ka baahnaayo barnaamijyo jijiro maanaa deegaanka ku jira halsheen kooyan unuuna garbusheen haddii la yar gobol iyo degmo haddii unaana soo dhoweyntaas oo maanaa mas-uuliyiintaas Koonfur Galbeed nin kooyta ka jirni geeka markaas sharaf leen walaan dhawaay runtii mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiintaas ha dhawaayan insha allah walaay ee barnaamijyaha deegaanka ku jirona wadaaga doon haddii la yar si toos ayaan wadaaga doonna si guud iyo si garaanada aan wada hadla doonna hadii la erre
إن شاء الله ولا جيران كل ديان كيونو قادون هو قالان نقد دونان وحيالي وحوالوي مجران ولا يري رجران ويبا رجيان يعني وزيري حدين ينكوين اسكال ميسيد دون وان حالي دون هدي لا إر إيدان انكفر أسنغن حلو أسنغن وفدي هو قامي وزارد وزارد هو قامي يعني يقدمي قبلك ويبانا ننكوين وقت إيد لنكا كباحنا يديغانك ويبانا انكوين وحيابي يري يروكو جاري ديغانك سيدي لنكا ليه لا ينكوين marka way balana waqti la seen baahnaayo koytan deegan la seen baahnaayo koytan magaaladii tinga koytan ee ha ka dhawaada magaalmada hada gobolka bakool hor ka dhawaada kulli wali dhibaatooyin ee wali yar yar oo degmada hor ku jareena insha Allah hadii Ilaahay rasuul guuleeyo deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan xudur iyo sidoo kale deegaanada gobolka Bay ayaa intooda badanaa كو كلا حران يدون شعبك هالكا سكو دقنا يديك سدان قاديدك عركا هالكا قاديدك دولك هانا حيرادو كلا دوبان لغا ساري عمر قحور باين تسيتي صاحبي الوحان انتا سيكوسو قبا قبين انا برامل كي حراسي ورقا سوماليدا ورباين تسيتي وآي دلس عسين ايين انيقو سارع عبد حسين ساري وداني مليبا راقا حسن عمر دانك كاميرادا ويوسف ابو بكر ابراهيم سو ساري دي فرصمدا وعمر قوح تاني انتا كوكو المدان برامج كان مدلمتا نبات كل يوم